Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabteeda kusoo dhawaada channelkiina kani Soomaali Sheeko Caruureed. haddaadan ka midaan asxaabta ugu xirneed kusoo biir adigoo channelka subscribe saaraya kambileelkana furanaya si sheeko kastoo cusub ay kusoo gaarto. haddaad sheekadaad ka heshay oo ay ku cajabisay laagtiisii waa ii dhiirigelin. wixii fikradaada kusoo qor qaybta hoose kommentiga, aniga sida ugu dhaqsiyaha badan kaaga soo jawaabayo. mahadsanidee. waqtiyada ka mid ah magaalo aad iyo aad u qurux badan ayaa dadka ku noolaa waxay caabudi jireen sanam iyaga gacantooda ku samaysteen, iyagoo mooday inuu sanamku yahay rabbi. subxaanallah. dhanka kale magaaladu waxaa ku noolaa 4 jinniyadood, kuwaasoo kala ahaa cagaar, casaan, huruud iyo buluug. midda cagaarka ayaa ahayd mid aad iyo aad u qurux badan, wejigeedana uu soo jiidanayo qof walba. jinniyadan ayaa lagu magacaabi jiray ilwaad xataa carruurtu way jeclaayeen inay la ciyaaraan maadaama ahayd jinniyad qurux badan, naxariis badanna. dhanka kale magaalada waxaa ku noolaa bahal aad iyo aad u weyn, kaasoo u ekaa bini'aadam. bahalkan ayaa jeclaysanayay inuu mar uun qaato oo uu xado jinniyadan la dhaho ilwaad. waxaanu ku guda jiray qorshe uu ku xadi lahaa ilwaad. maalin maalmaha ka mid ah 4 jinniyadood oo ciyaaray dhudhumashaalow ayaa waxaa kala dhuntay jinniyadii cagaarka ahayd iyo midda casaankeed, midda huruud ahayd. ilwaad oo isla meel fiican ayaa ku dhuumatay ayaa waxaa qabsanayo bahalkii weynaa. waxaanu dhahayaa maanta waan helay wixii aan raadin jiray. 3 jinniyadoodee kale ayaa isdhahaya waxaa soo badbaadisiin saaxiibadiin, waxaanay bilaabayaan inay hujuumaan bahalkii. laakiinse bahalka waa uu dilayaa 3 kale, waanu kaxaysanayaa jinniyadii la dhihi jiray ilwaad. 3 jinniyadeeda kale waxa ay dhahayaan hadda maxaan sameynaa? saaxiibadan waa la kaystay, waxa aan anaga sameynana ma aqaano, waxna uma qaban karno. bahalkii weynaa ilwaad waxa uu ku xiray jeel yariisa. waqtigaasi magaalada waxaa u soo gelayay xilliga qaboobaha. magaaladu waxa ay noqotay mid wada barafa. dadka dhammaantood waxa ay wada imaanayeen macbadka si ay u caabudaan waxa ay ilaahay ka dhiganayaan. maalin maalmaha ka mid ah wiil caabuday sanamkii rabbi ka dhiganayeen ayaa waxa uu dhahayaa ilaahayow maad naga qaboojisid qabowgan oo ka dhigtid mid normal ah. waqtigaasi meesha waxaa imaanayo 3 jinniyadood, waxaana dhahayaan wiil yahow adiga waxaad u eg tahay wiil caqli badan, anagu wax yar ma kuu dirsanaa oo ma noo soo badbaadine jinniyadii kale aan saaxiibbaa lahayd. wiilka ayaa dhahayo waa si wanaagsan, waan soo badbaadinayaa. 3 jinniyadood wiilka waxay uga sheekeynayaan sheekadii oo dhammaystiran, waxaana u tilmaamayaan meeshii uu degnaa bahalka weyn. ugu dambeyn wiilkii waa uu soo gaaray meesha uu degnaa bahalka, waxaanu raadiyey qolkii ay ku jirtay jinniyadda ilwaad la dhihi jiray. jinniyadda ayaa u dhawaaqaysa wiilka, waxaanay ku dhahaysaa qolkan ayaa joogaa, kaale qolkan imow. ugu dambeyn wiilkii waa uu tegayaa qolkii ay joogtay ilwaad, waxaanu isku dayayaa inuu jajabiyo meeshii ay ku jirtay ilwaad. ilwaad ayaa la hadlayso, waxaanay dhahaysaa bahalkani aad iyo aad ayuu u adag yahay, mana jebin kartid ee xal kale keen. wiilka ayaa dhahayo haye aniga ayaa xal hayo, xalkaas haddaa adiga samayn kartid aniga waan kugu badbaadin karaa. waxay dhahaysaa jinniyadda xalkaasi maxaa waaye? wiilka ayaa dhahayo waxaa iska dhigta in aad bahalka jeceshahay, waxaana ku tiraahdaa caawa makula cabaa cabitaan. saa darteed cabitaanku waxaad ugu daragay daroogo badan ama waxaa siinaya khamri badan, isaguna waxau noqonayaa mid seexda. markuu imaaday bahalka waxay ilwaad u sheegaysaa bahalka qorshii uu u sheegay wiilka oo dhammaystiran. bahalka ayaa farxayo, waxaanu dhahayaa hadda ugu dambeyn jinniyadaydii waad fahantay waxaanay kuu soo kaxaystay. jinniyadda ayaa dhahayso waa anagahay in adiga cidlo dareemaysid, saa darteed aniga halkan ii keentay si aan kugu noqdo heel ee caawa ma wada cabnaa khamri si aan u baashaano labadeena, waayo caawa waxa uu noqon doonaa dayaxa mid buuxsama, waxaana fiirsan doonaa caawa dayaxa. bahalka ayaa farxayo, waxaanu dhahayaa waxaan hadda noo raadinayaa khamriga ee isuug. bahalka ayaa keenayo bahal weyn oo ka buuxaan khamri, kabacdina wax walbaaba ka furayaa ilwaad. marka albaabka laga furo ayaa bahalku waxay ku dhahaysaa bahalkayga saaxiibbaan la hayow, adiga ma cabbi kartaa waxa khamri aad gacantaada ku haysid oo dhan, waayo adiga waxaad tahay bahal weyn. bahalka ayaa dhahayo haa waan cabbi karaa, waxaanu bilaabayaa bahalkii inuu cabo khamrigii uu hayay oo dhan. gabadhii ilwaad ahayd ayaa dhahayso haa
saas ku soco, adigu waxaad tahay mid yaqaana qaabka loo cabo khamriga. Ugu dambeyn, bahalka markuu dhammeeyo khamriga, waxa uu ku dhacayaa miiska waanu seexanayaa. Jinniyadda ilwaadheedna iyada sidoo kale waa ay dhacaysaa, waayo iyada xataa waxa ay qabatay qayb ka mid ah khamriga. Khamriguna waxa uu ahaa mid aad iyo aad u adag. Waxaa xilligaas imaanaya wiilkii badbaadin rabay jinniyadda, waxaanu ku dhahayaa, maxaa kugu dhacay? Jinniyadda ayaa dhahayso, ma kici karo, mana duuli karo, waayo khamriga ayaa igu jiro. Wiilka ayaa dhahayo, soo kac, aniga ayaa kugu kaxeynayo faraskayga. Bahalka markuu soo tooso, waxa uu arkayaa jinniyadda ilwaadheed oo maqan, waxaanu dhahayaa, qof ayaa i qiyaameeyay. Bahalku wuxuu soo baxayaa bannaanka, waxaanu daba raacayaa raadka faraska. Ugu dambeyn, bahalka waxa uu arkayaa wiilkii badbaadinayay jinniyadda iyo jinniyaddii oo saaran faras, waxaanu dhahayaa, waryaa istaag, adiga maxaad iga qaadanaysaa jinniyaddii aad jeclaa? Bahalkii ayaa waxa uu imaanayaa magaaladii ay degnaayeen wiilkan iyo jinniyadda la dhaho ilwaad. Jinniyadda ayaa ku dhahayso, aniga mar labaad kuma soo noqonayo, mana rabo inaan aniga adig kula noolaado. Wiilka ayaa dhahayo, gabadhan kuuma imaanayso jinniyadda ah, aniga ayay nala joogaysaa, annaga ayaynana jeceshahay, maxaad ka rabtaa adiga? Bahalka ayaa dhahayo, hadda soo noqo ilwaaday, haddii kale aniga waan jajabinayaa magaaladan. Ilwaad ayaa dhahayso, magaalada ha jajabin, adigu waxaad rabta aniga ma aqaano, daa magaalada, maxaad u jajabinaysaa magaalada? In adiga saas noqotid maaha. Bahalka ayaa dhahayo, adiga ma waxaad raacday dhanka dadka? Jinniyadda ayaa dhahayso, weligeyba aniga waxaan ka tirsanaa dadka, adiga maxaad rabtaa? Bahalka ayaa dhahayo, waa si wanaagsan, anigu waan idin xujaysanayaa, ma soo bixi kartin xujadayda. Wiilka ayaa dhahayo, haa, maxay tahay xujadaada? Bahalka ayaa dhahayo, beri kale ayaa waqti haysataa, isku soo diyaari, aniga ayaa la dagaalamaysaa. Wiilka ayaa dhahayo, waa si wanaagsan, waan aqbalay. Maalinka xigay, wiilka iyo bahalkiiba waxay isku imaanayaan barxad bannaan, waxaana bilaabayaan inay dagaalamaan. Wiilka iyo bahalka waxaa dhex marayo dagaal aad iyo aad u adag, waxaanay u ekeyd inuu badin rabo bahalka, laakiinse wiilka waxa uu isticmaalayay xirfadba xirfaday ka wanaagsan tahay. Inkastuu bahalka ka weynaa wiilka, bahalka markasta waa uu laagayay wiilka. Wiilkan waxa uu dareemayay daciifnimo. Ugu dambeyn, bahalka wiilka waxa uu ka feerayaa dhabarka, wiilkan waxa uu ku dhacayaa dhulka. Wiilka ayaa la hadlaya bahalka, waxaanu dhahayaa, war adigu waad iga weyn tahay soo ma ogid, saa darteed aniga adiga kuma jebin karo. Haddaad ahaan lahayd mid aniga leeg, xilli hore ayaan ku dili lahaa. Bahalka ayaa qoslaya, waxaanu dhahayaa, waa si wanaagsan, waxaan iska dhigayaa qof adiga oo kale ah. Bahalkii waa u siraysiinayaa, waxaanay bilaabayaan bahalkii iyo wiilka mar labaad inay dagaalamaan. Bahalka ayaa lagu dilayaa daqiiqado gudahood. Bahalku waa uu xanaaqayaa, waxaanu ku soo noqonayaa qaabkiisii bahaltinimada, isagoo xanaaqsanna waxa uu laagayaa wiilka, waxaana uu ku dhufanayaa dhaawac aad iyo aad u halisa. Bahalka oo isku dayayo inuu wiilka nafta dhaafiyo ayaa waxaa badbaadinaysa wiilka jinniyaddii ilwaadheed, waxaanay bahalka ku wada xiraysaa geedo. Jinniyaddii waa u adkaysan weyday inay ku fiirsato wiilkii soo badbaadiyay oo la dilayo. Jinniyaddii ayaa waxay la hadlaysaa asxaabteeda, waxaanay dhahaysaa, war kaale iyo caawiya oo ila xakameeya bahalkan weyn. Jinniyadda casaanka iyo midda huruudda ayaa waxay isticmaalayaan awooddooda, waxaana ay sameynayaan dhagax holcaya iyagoo ku sameynaya meesha uu fadhiyay bahalka. Wiilka ayaa soo baraarugayo, waxaanu arkayaa meeshuu ka daciifsan yahay bahalka. Wiilka ayaa la hadlaya jinniyadaha, waxaanu dhahayaa, war waan arkay meeshuu ka daciifsan yahay, waxaad i siisin waxaan ku duulo. Jinniyaddii buluugga ahayd ayaa wiilka waxa ay siinaysaa wax uu ku duulo. Wiilka ayaa cabbaar markuu duulo, waxuu ka soo boodayaa meeshuu saarnaa, waxaanu seeftiisa ku dhufanayaa madaxa bahalka. Markuu intaas sameeyo, wiilka waxa uu ku soo dhacayaa dhulka, waana uu seexanayaa. Wiilka waxaa soo kaxeynaya 4 jinniyadood, waxaanay bilaabayaan in ay daweeyaan wiilka iyagoo isticmaalayo quwadahooda. Ugu dambeyn, 4 jinniyadood waa ay ku guuleysanayaan in ay daweeyaan wiilka. Jinniyadda buluugga iyo jinniyadda cagaarkana waxay ku farxayaan mar labaad inay isku soo noqdaan. Sidaasina waxaa farxad ku noolaanayo dadka magaalada iyo 4 jinniyadoodba. Asxaabay, maanta sheekadeenna halkaas ayay ku dhammaatay. Asxaabay, su'aasheena hore jawaabteeda waad isku soo wada daydeen, gebigiinaba waad soo wada garateen. 90% waa ay soo garatay su'aasha jawaabteeda, laakiinse waxaa jiray dad
dad tiro kooban kuwaas oo ii soo qorayay su'aalaha way adag yihiin. Hadday kugu adag yihiin su'aalahan maantaba baro oo ka baro waxa ay soo qorayaan dadka. Jawaabaha dadka badankooda waa ay saxnaayeen. Qofkay ku adag tahay waa uu badan karaa su'aashaas jawaabteeda. Anigu waxaan hadda su'aalaha idin weydiiyo waxaa waaye qofka ka faa'iido wax. Maanta su'aashiina waxa ay tahay waxaad sheegtaa saxaabigii loo yaqaanay Sayfullahi al-Masluul. Haddaad taqaanid jawaabta su'aasha ku soo qor jawaabtaada qaybta hoose ee kommentiga. Haddaadan aqoon waxaad fasax u tahay inaad soo weydiisid walaalaha ama hooyada ama aabbaha. Marka ay kuu soo sheegaan jawaabta saxda ahna waxaad noogu soo qortaa qaybta kommentiga. In case haddii hooyada ama walaalaha ama aabbahaba ay garan waayaan jawaabta, waxaad soo weydiisaa su'aasha jawaabteeda Google waxaadna raadaysaa qaabkaad ku garan lahayd su'aashaas jawaabteeda. Ha soo qorin su'aalaha waa ay adag yihiin. Isku soo day waxaa dhici karta inaad saxdid. Maantana su'aashaynu waa naga intaa. Waxaan idin rajaynayaa gebigiinba inaad uga soo jawaabteen si aad uga soo jawaabteen tii hore oo kale. Waxaan idin leeyahay nasiib wacan.